kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaaban oo aynu idinka diyaarinay ka bixitaankii dalweynaha Britain ee midowga Yurub 31 January 2020 ayay Britain isaga hulashay midowga Yurub dhanka siyaasadda iyadoo la sugi doono bisha December ee soo aadan in gabi ahaanba ay isaga baxdo Britain Yurubta inteeda kale hadaba maxaynu ka naqaanaa midowga Yurub barnaamijkan qaybtiisa koowaad ayaanu ku faahfaahin doonaa ee mar kale ku soo dhawaada saaxiibyaal midowga Yurub European Union oo loo soo gaabiyay EU waa urur siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ka kooban 27 dowladood oo xubin ka ah oo ku yaal qaarada Yurub xubnahan ayaa leh dhul baaxadiisu tahay 4,233,205.3 km² una dhigata 1,234,469 mayl oo square ah waxaa lagu qiyaasaa tirada guud ee dadka ku nool 447 million oo ruux midowga Yurub waxa uu hormariyay kaliya suuqyada gudaha ah iyadoo loo marayo nidaam sharciyeysan oo lagu dabaqi karo dhammaan wadamada xubnaha ka ah midowga markaas oo ay xubnuhu ku heshiiyeen inay u dhaqmaan sidii hal wadan shuruucda midowga Yurub waxay ujeedadeedu tahay inay hubiyaan dhaqdhaqaaqa xurta ah ee dadka alaabaha adeegyada iyo raasumaalka suuqa gudihiisa waxa ay sameeyeen sharciyo ku saabsan cadaaladda arrimaha guriga iyo joogteynta siyaasadda guud ee ganacsiga sidoo kale waxa ay sameeyeen sharciyada beeraha kalluumeysiga iyo horumarinta gobolka dhanka safarada waxa ay sameeyeen hal baasaboor sidoo kale waxa ay sameeyeen ururo lacageed isagoo la aasaasay sanadii 1999kii isagoona la dhaqan geliyay 2002 waxa uu ka kooban yahay 19 dal oo isticmaala lacagta euro midowga Yurub ayaa loogu hadlaa 24 luqadood oo kala ah Bulgarian, Croatian, Czech, Danish, Dutch, English, Estonian, Finnish, French, German, Greek, Hungarian, Irish, Italian, Lithuanian, Maltese, Polish, Portuguese, Romanian, Slovak, Slovena, Spanish iyo Swedish muwaadinimada midowga Yurub waxaa la aasaasay heshiiskii Maastricht ee ka dhacay magaalada Maastricht ee dalka Netherlands November 10-deedii sanadkii 1993kii midowga Yurub waxa uu raad ku leeyahay asal ahaan European Coal and Steel Community ee loo soo gaabiyo ECSC iyo European Economic Community ee loo soo gaabiyo EEC oo la aasaasay sida ay kula horeeyeen heshiiskii 1919kii ee ka dhacay Paris iyo heshiiskii 1917kii ee ka dhacay Roma xubnaha asalku ahaa waxaa loogu magacdaray bulshooyinka reer Yurub waxay ahaayeen 6 wadan oo kala ah Belgium, France, Italy, Luxembourg, Netherlands iyo Jarmalka Galbeed dowladahan iyo ku xigeenadoodu waxa ay sare u qaadeen hamigooda helitaanka dowlad cusub oo xubin ka noqda midowga iyo awood ballaaran iyaga oo ku daray dhanka siyaasadda halka markii hore uu ahaa kaliya dhanka dhaqaalaha wax ka beddelkii ugu dambeeyay aasaasiga ah ee dastuurka EU ayaa ahaa heshiiskii Lisbon isagoo dhaqan galay sanadkii 2009kii boqortooyada UK ayaa muujisay inay ka baxdo kadib aftay ay qaaday bisha Juun ee sanadkii 2016kii waxayna gorgortan la gashay heshiiska ka bixitaanka ee dhaqan geliyay gooni u goosadkeeda kaasoo dhacay 31 Janaayo 2020 saacaddu marka ay ahayd 12:00 habeenimo inkastoo inta badan sharciyada EU ay sii wadi doonaan in lagu dabaqo UK si ku meel gaar ah oo socod doonta ilaa dhammaadka 2020 waxa halkaasi nooga eg qaybtii koowaad ee barnaamijkii aynu ka diyaarinay midowga Yurub iyo Britain tan intii aynu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga waxaynu idinka tagaynaa sida iyo nabadgelyo.